waan ku soo noqday media meel uu tan ka hadlay. Waxaan lagu soo noqday madaxweynaha Muuse Biixi in badan buu ka hadlay salaadiintu ka hadlay berigii ciqaal. Aad buu ugu doodi jiray salaadiinta. Marka dee madaxweynaha salaadiintu ugu doodi jiray baa haddana habeen dhowta maqayada Sultan Cabdi gudaha la xiray. Marka biduu ma dooriyo madaxweynaha ku sheego dhaqanku waa dhaqan. Dhaqanku waa dhaqan dad culamad leh weeyaan. Waa dad Ilaahay karaameeyay weeyaan. Marka qofki Ilaahay karaameeyayna sharafta lagama qaado. Sharafta lagama qaado. Waxa weeyaan marka la qabanayo si yaro xigmad leh oo isaga u fiican suldaannimada ama culamada uu sito u fiican. Iyana looga xidhin hadda looga yeedho meelihii looga yeedhayo. Dhowtan markaa la xidho. Laakiin haddii sidii argagixisadii dee ninkii madaxda ahaa dee loo galo. Amba ninkii tuugahaasii loo qabanayay ninkii suldaanka ah loo qabto loo cajibiyo waa dhibaato. Marka waxaan doonayaa qaybaha amniga inaan u sheegno haddii cid la xidhayo oo dee madaxa si yaro nidaam leh oo caqiibo leh inta warqada loo keeno ha la yidhaahdo halkaasaa lagaa doonayaa halkaa kaalay dabeetana maaragtay halkii dee lagu xidho. Midda labaad saddexaad aan ka hadlay waxaweyaan ummaddu waxa weye maanta waxa weye waxay u baahan tahay roob doon bay u baahan tahay. Waa abaaraa jira Ilaahay imika waa ka imika dhadhaqaaqay imika saddexdan cisho dambe roobka Ilaahay keenay. Ilaahayna waxaan ka barnaa inuu Ilaahay roob iyo naxariis uu noo keeno dadka maanta abaarahan inuu Ilaahay dejiyo taana Ilaahay baanu ka barayna. Madaxweynahana waxaan leenahay ergadiina si fiican baad ku loo qaabishay waa naloo sheegay howlihiina waa fiican yihiin deedna dalka nabad iyo barwaaqo ku soo. Madaxweynahana waxaan leenahay waxa weeyaa suldaankii soo deyso haddii Ilaahay ka dhigo oo cawga gurigiisa uu tago inshaa allah haddii Ilaahay ka dhigo.